bismi illaahi wa kafa asalaam ullahi calaykum mudanayaal iyo marwooyen dacalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southernd media cooporation oo loosoo gaabiya s m c ethobia somaliland laascaanood iyo puntland ayaan diirada saari doonaa daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku saaxiib ka nahay haddii allaha awoodda leh uu ka raali noqdo laakiin waxaan ku hormareynaa magaalada muqdisho oo dhiigga bani aadamka iska qulqulaaya islamarkaana dhiigu loo cabbayo sidii faantada la dhamaya oo kale niman bastoolada ku hubaysan ayaa waxay ku laayeen dhalinyaro meel iska fadhiday xaafadda darusalaam ee ku taalla magaalada muqdisho oo dadka ladan ay degan yihiin lama garanayo sababtay u dileen ayaan dhoweyd bay ahayd dhakhtar meel iska fadhiyey nin gobollada galmudug iyo laga keenay isagoo midi wata in uu bireeyey islamarkaana dhiiggiisii uu ku qubaystay isagoo takbiirsanaya marka dilalka mar walba is-dabajoog bay ka noqdeen magaalada muqdisho guud ahaan dalkeena soomaaliya muqdisho haddaan ka gudubno somalilan laba lugood bay ku taagnayd maxamed cabdullaahi farmaajo markii uu joogay kaar la dhihi jiray waana la xasuuqay dictaytorkii siyaad barre oo adeer u ahaa farmaajo ayaan xasuuqay sidaasi ayay adduunyada kaga qaraaban jirtay sidaasay soomaali ku diiday sidaas ayay ma arkayse aqoonsi ku raadsanaysay laakiin waxaad moodaa farmaajo markuu meesha ka baxay ololihii ay u galeen xasan sheekh maxamuud iyo hawiye in ay ma arkayse dhaawac badan uu ka soo gaaray meeshii gargaar ay ka sugaayeen waxaa weye waa ay ku dhibaatoodeen maxaa yeelay xasuuqii ay sheeganayeen mid la mida ayay ku sameeyeen reer laascaanood oo shan iyo toban sannadood dhibaato badan lagu haayey haddaba haddii abuu xafaaye uu yihi aniga ayaa arrinta dhexgelaya oo laascaanood anaa wax ka qabanaya hadduu yiri oo xasan sheekh maxamuud oo madaxweynaha soomaaliya ah waxba uu ka qaban waayey kana aamusay haddaba dagaalka markuu bilowday ciyaarta ay kululaatay waxaa soo farageliyey abi axmed ra-iisul wasaaraha dalka etoobia etoobiya waxay la kulmeen somalilan madaxweynaheeda mudane muuse biixi ayay la kulmeen ayaa yaan dhoweyd markii d b world uu furaayey intaanu furin ka hor uusan soo aadin ayay wufuudda etoobiya ay la kulmeen muuse biixi hadday ida idaacaduhu sheegeen iyo hadday qariyeenba waxaa lagu yidri muuse biixiyow ma arkayse meeshan waa ku gardarootay waana ku duulaan tagtay annagu waxaanu nahay waddan daris ah waxaana doonaynaa in aan arrintan dhexdhexaad lich ka noqonno aan idin dhexdhexaadino lich sidaas ayay etoobiya ka tiri wafdigii addisababa la laga soo diray muuse biixi waxauu yiri ma arkayse ma arkayse maxaan sameeyaa waxaa lagu yiri ciidamada somaliland ay leedahay ka soo saar deegaanada ay degan yihiin dadka reer laascaanood ama dhulbahante deegaanadiisa waa inaad ciidamadiina isaaqa aad ka soo saartaan waana ku qasban tahay haddii aad rabtid dhexdhexaadin arrintan in aan ka galno waayahay buu yiri ciidamadii waan ka soo saarayaa deegaanadeenaan ku ekaanaynaa meesha anagu qabiiladeena ay degan yihiin dadkaasi ina diiday waa kasoo faaruqaynaa buu yiri muuse biixi kadibna ma arkayse waxa uu la kulmay ciro oo isagu ah guddoomiye mucaarad ku ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani iyo faysal cali waraabe oo xisbigan loo yaqaano udub maya udub miya maya ucid guddoomiyaha ka ah udub wuxuu ahaa daair rayaala kahim ayuu la kulmay wuxuu ku yiri nimayo wakaalaya e aniga maxaad ugu haysateen aniga manii kursigaad igu haysateen so man ha muuse bixi meeshaasa ka baxaad lahaydeen ha okay hadda ciyaar kale ad timaaday laba lugood hadaan ku taagnayn hadda hal lug xataa kuma taagnin hal faraan ku taagana ciidamadeeni somaliland ha ka soo baxaan baa laleeyahay maarkayse dhulka dhulbahantaha uu degan yahay haddii dhulkaasi aan kasoo baxnaana adiga adinka xaggeed xukumaysaan su-aal aaa warsade adinka sooma rabtaan somaliland inaa xukuntaan ha xaggeed xukumaysaan buu yiri sabab haddii ciidamada meesha aan kasoo saarno sidii siyaad baraa noqonaynaabay dheheen siyaad bare muxuu noqday maxamed siyaad bare dagaalkii seven seven uu la galay ethobia ciidamada iyo soomaalida inta ka soo horjeedday intaan kasoo horjeedinba waxaa loo sheegaya dalka ayaa la difaacayaa oo xagga ayay kaga mashqhuulsanaayeen laakiin maalintii macnihii siyaad barra ciidamadiisu ay ka soo baxeen furinta oo kubanaasa weyn gadaasheenna laga soo dejiyey oo heestii samo kuwaara soo noqod wanaagsan salaan sharaf leh loo qaaday oo taangiyadeenna iyo macnihii garbo simanteenna ay soo laabteen wiilasheenna aabbayaasheenna muddo kadib annagaa isku bilownay oo dowladdii ayaa lagu mashquulay mucaaradadiidaa badatay waana qaacido caam ah tusaale ahaan meel yar haddaan ku tuso ummadda umad, waxay wax ku fahmaan arrimaha bulshada xaaskaaga iyo carruurtaada iyo adiga ayaa duulaan tegay waxaad weerar ku qaadeen guryo dadow ayaad, ayaad baabi'iseen waad qabsateen haddii guryahaasi dadow aad qabsataan oo occubationka aad ku samayneyseen aad kasoo huleeshaan oo ka soo baxdaan marka ugu dambaysa adiga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga isku soo noqnoqonay ilaan awelba dulmiaad meel u aadeen meel baad ku mashquulsanaydeen haddii gurigiina aad kusoo ururtaan meelihii kale oo dulmiga aad ku aadee ad soo markadambe idinkaa isku soo jeesanay tusaale kale haddaan ku tuso salbalaar oo ma arkayse caydiid hogaaminayo ayaa waxay ku mashquuleen gobollada maryland raxweyn baa la laynayaa sidii loo lahaa lixda gobol dagaalka macnihii loogu baaba-ay markii dambe markii lasoo jabay oo dhulka maryland laga soo dhammaaday markii dambe heer waxaa la gaaray sacad iyo saleebaan oo la yihaado bah kumis inay iyagu taangiye isku garaacaan inay teedhisabana is isla dhacaan inay isbaabi'iyaan waa qaacido la yaqaano adduunyada waa sidaasi maraykanka hadda manihi mar walba dagaalu ku jiraa macnihii meelo kale hadii ciidamadan oo dhan saldhigyada kala duwan ee adunyada jooga washington laisugu keeno iyo koob iyo tobanka state maraykanka waxa weye xaafad xaafad buu isbaaro isu dhiganaya marka macnihii wuxuu yihi muuse biixi niw siadb manihii ma jab inuu yii illaa iyo ciidamadii uu kasoo daabulay etobia marka anaga hada hadii aan ka baxno sool mani meeshaan hadda aan ka dagaalamayn ciidamada aan kasoo qaadno saasaana qabsanaysa adinkan anigaad mucaaradasaa tala keen yimaaasamg markmr waa dsiamdjiritaankeenaba atar hadu ku jiro ilamsb jirtnket kjir jiritaankeennaba haduu atar ku jiro marka niy waan midoobnabay dhaheen waxaanu qaadanayna man go-aan aan ku midaysanahay kaasoo ah daarood inuu nagu soo duulay annaga hadan haddaan nahay macnihi beesha isaaq baasha sidaasaa loo gadinayaa ila nimankan garxajiska ah muuse biixi way kasoo horjeedeen laakiin si mawjada loo bedelo oo dagaalka qabiil qabiil kasoo horjeeda looga dhigo oo somaliland nidaamkaasi u badbaado weynid waxaan u baahan nahay qabiilkan inaan qabiil ka horgeyno muuse biixi iyo faysal cali waraabe iyo ninka la yihaado ciro oo u kala dhashay habar awal iyo garxajis wada hadalkooda sidaas ayuu ku dhammaaday aniga sirtaan idin siinaya maogtahay wax qarsoonaa waxaan sidaasay isku afgarteen haddaad aragteenna waad aragteen haddaydan arkina maalmaha soo aadan baraha bulshada waa ka dareemi doontaan iyadoo macnihi in badan hargeysa iyo aaggaasi kasoo kaso yeeri doonto daarood darood aroddarodaodrodrod daro, daro.